بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا راديو دلجر يا دمان شعب ويني سكحرن أنا قاعدون كحين كده جمال أوفيد عديس عبد عديس معكوف راح صنع نعود بحنت نساق الشيء شعب وينها رير وفين جهدي جي دلار كيسوق لي إن جمال أوفين كم النقطة سدح يا جمال دور شو كده عيسو ميل في عم بيعرين تاسمري ساكن واحد وجوهنا ما أنت اللي حد جمال كسوعتها إن كاربك قد بحنت لقاضي لبيو توان كيسوق جمال الله هنا كاربك قد بحنت كسوعت شعبك وديار جروبي بحنا ديار ويهنينا عدكو ذا كل البحان عدة أي خبعنا ومتلي كدانا عدكو ذا ديان وحن برنامج كاوغم هاد قلنا يا برنامج كا ديمقراطية ذا مدحوينا ها بونتلان سلوع بني كو آنك جيسنا ولا انو كاقاتي ان بونتلان سنة كو ورسو او دقاغلو ان شعبك عدكو ذا شكو دورتو خاصة تصدح هادك ملوغو تجابي واقرتي شعبك مفهنسي هين قابك دورشدو لعيسو بقول كيبا بقول مفهن سنة لكن عقب دواجران لحن يستقال سنة كهر بدل كانوا قدام إيش أنت ورشة نوع كان كده عضو خاصة عنية يا كل أحلى يا مسوقارن واجد على شعبك وحوك على بعض حطيهن بونسا يو بيدا يو تيبك بروح كش قينا يعني إن شعبك أي وع وعيجل وعيجلين هلان كوا أن وعيجلين تقبلنا ولا ساعدة يا مال ما هالدورة شلا واجرت عديسي إن واحدة قدام يا كحجين كي دق مذا وفين ee waxa ka tirsan ee xisbiga ka ee dawladda haatan waxaan ugu maqalaa inaad ku biirtay sinaan iyo cadaalad oo ah xisbiga mucaaradka marka arintaas balno faafay ee deeqay waa mahadsan tahay gudoonka xigeenka degmada Ufeen baan aha waxa la igu soo doortay cod golaha deegaan baa la igu soo doortay laguma soo dooran cod laguma soo dooran mabda'ayga sharciyana wax ii diidaya ma jiro inaan anoo dawladdana u shaqeeya كان صرحنا أور المعارضة وحيا ربنا بيقول خص بي إن نكسر شرحه أور السياسات اللي يروح منا هنا عن كتره وعن أور المعارضة قالوا وعن كشقينا أنا جاي دمت دجانك يو دقمة عن جوجو يوم مدن مسؤولك وهاي مش أمدن أما مش عن سلي هالدجانك وحدك أور كان دجانك حبوك قبل كرا كعدي سهان إلههم هذا سكله waxaan ka sharaxnaa urur siyaasadeedka cadaaladda iyo sanaanta ururka horumarka iyo wax qabadka bulshada waxyaalaha ay u kalifeenaan ka ka togan waxa weeye cunno qabateen iyo faragelin badan oo maamulka degmada la saaray in ay isku dhaximilmeen golihii wasiirada deegaanka ka soo jeeday iyo maamulkii aan ka shaqeyn weynay ka maamul ahaan golihii xukuumadda waxaan door muuqda ka muuqataa in golaha ay soo xuleen xataa isan wax kala oo maamulka degmada ku lahayn marhaba inaan eedihii dawladda dhigo laakiin saaku waxaan ku faraxsanahay inaan ka sharaxnahay oo aan maayro sharaxnahay urursiyaasadeedka cadaaladda tanan doorkii hore aan degmada tan 2012kii bisha 9aad dahay mud campaign badan aan sameeyay waxaan raadinayay in aan maayirka degmada aan isku sharaxo siyaasadeedii iyo mabda'aygii aan markaa waday dadka deegaanka way la qaadan waayeen waxaan door biday inaan bal wareejiyo aan arkay in siyaasinta deegaanka ay musharax kale haday maayirkay iga sarreeyay ay wadeen ay loolan inuu isagu soo baxo marka waxaan door biday inaysan siyaasadeedii fashilmina wixii aan rabay inaan deegaanka u qabtano gudoomiyaha xukuumadda kaga faa'iideysto halkaan aan ka laaco meesha aan maanta aan tigsanayo ee doorashada haatan ee shacab baa codayn doona adigu kalsooni intee leeg baad ku qabtaa shacabka u fayn aad cod ka heli doonto ladan mar raadinayo maanta gudoomiyaha xigeen waxaan raadinayaa maayirka degmada ugu sarreeya shacabka deegaanka degmada u fayn waa ku kalsoonahay waxyaalaha ugu qasbi oo maanta igu dhiirigeliya xataa inaan urur mucaarada aan anu ah awoodi karaa inaan ururka dawladda iska soo saaro waa kalsooni aan isku qabo shacabkayga aan ku kalsoonahay ma ahi shakhsi deegaanka muddada uu joogay dana khaasa uu joogay waxqabadkayga deegaanka muuqda fiisyada aan ka shaqeyn jiray iyo shaqada joogtada aan qaban jiray deegaanka markhaati ka yihiin waxaan ugu baaqay shacabweynaha degmada Ufeen haddii aan xataa jiraan cid aniga iga mudan inay dooran karaan laakiin kalsooni buuxda baan ku qabaa inaan soo doono 25kan October aan noqon doono maayirka degmada Ufeen. Waa gartay marka hadda waxa noo cad inaad u sharaxantahay maayirka. Waxaan u sharaxnahay degadaan raadinayo maayirka degmada. Waa gartay cadeysay fariinta ugu dambeysa aad u direyso bulshada reer Ufeen maxay tahay? Bulshada reer Ufeen waxa kaga faa'iideysanaya fariinta tan in ay maanta
ay haystaan fursad qaaliya inay maanta qaataan kaarka codbixinta intii isdiiwaan gelisay maantana wax dooran kadaa oo kaarkooda qaadatay. Waxaan u dirayaa kaarka ama codkaagu waa mas-uuliyad ku saaran, waxaad xaq u leedahay muwaadin, xaq u leedahay inaad codeyso, waxaad u codeyn kartaa cid kasta aragto in deegaankan waxqabad tahay. Ururka aan ka saraxnahay deegaankan wax badan buu ka qabtay, waxqabadyo dhammaaday waa jiraan, kuwa aan hadda soo wadnana waa jiraan. Waxaan ku kalsoonahay shacabkayga, waxaan ku kalsoonahay cidka dadkii kaararka qaatay oo dhan ilaa Tuulo ilaa Miyi, waxaana rajaynayaa guul. Haddaysan ahayn maalinteediina, waxaan rajaynayaa cid aniga la mid oo deegaanka waxqabad in la dooran doono. maalgelinta bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.